Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka mucaaradka ku booriyey inay sii wadaan wadahadallada kadib markii shirarkii u dambeeyey ee heerka sare ahaa ay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Afhayeenka ku-xigeenka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Qaramada Midoobay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadalladii dhowaan dhex maray labada dhinac. Waxaanu soo dhoweynaynaa rabitaanka labada dhinac inay wada hadlaan, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku dhiirigelinayo inay sii wadaan wadahadallada heshiiska looga gaaro jihada la wajahayo doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira. Baaqan ayaa ka yimid wadahadalladii Muqdisho ka dhacay intii u dhexeeyey 13 ilaa 15 May, kuwaasoo aan wax horumar laga gaarin khilaafka ka taagan hannaanka doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Mucaaradka ayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inay wadaan qorshe doorasho oo hal dhinac ah, halka dowladdu aad ku adkaysanayso in doorasho toos oo muhiim u tahay in Soomaaliya ay ka gudubto hannaankii doorashooyinka dadban ee muddada dheer lagu soo dhaqmayey. Cabdiraxmaan Ulul, Galson TV.